maxkamadda magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa maantay xukun dilaha ku riday eedeysana xasan cabdulaahi cabdi oo koo ii tobankii bishii lixaad ee sannadkan labakunadexiy labaatanmagaalada kismaayo ku dilay hooyadiis xaliime maxamed cumar marxuumadda oo aheed lixdan ii kowsano jir ayaa dilkeeda waxa uu eedeysanaha u adeegsaday toore sida ay horey u shaaciyeen saraakiisha laamaha amniga jubbaland eedeysanahana ayaa sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday isagoo qiranaya in uu si u talogal ah u dilay hooyadiis taasi oo ka yaabisay mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa xasan ayaa inta uo ku socotay dacwadiisa maxkamadda ka hor cadeeyey inuu miir qabay oo wax xanuunah uusan dareemin markii uu dilayay hooyadiis intaasi kadib maxkamadda ayaa saakay soo saartay xukun dila oo lagu riday xasan cabdulahi cabdi kadib markii fadhiyo kala duwan ee ka yeelatay kiiskan ninkan oo ay si aad a ishu ugu hayeen dadka soomaaliyeed maxkamaddu waxay ku xukutay dambiile xasan cabdulaahi cabdi oo soddon iyo toddobo sano jir ah in xaliime maxamed cumar ku dhashay baardheere deggan kismaayo oo wakiilu dacwo u yahay maxamed daahir ibraahim diltoogashaa oo ah qisaasta marxuumad xaliime maxamed cumar lixdani kow sano jir ah ina baar cismaan cabdi ayaa lagu yiray go-aanka maxkamada waxaa kale oo qoraalka lasii raaciyey qodobka afar boqol soddoniyo afar taasi oo ah in qof kasta oo sababa dhimashada qof kaleh lagu la rido ciqaab dil ah sidoo kale maxkamadda ayaa ballan qaaday in xukunkan dilka ee lagu riday ninkan in maalmaha soo socda la fulin doono ninkan gacanku-dhiiglaha waxaa horay u qabtay ciidanka booliska jubbaland kadib markii uu geystay dilka hooyadiis isagoo markaasi isku dayay inuu baxsado si kastaba ahaatee kiiskan ayaa argagax ku abuuray ummadda soomaaliyeed taasi oo aada loogu faaqiday baraha bulshada iyo guud ahaan soomaalida waxaana haatan dadku u muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin dilkan lagu xukumay ninka hooyadiis hore uu dilay bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeegga kaafiya e balas kaasoo aad ka heli kartid nusdoar ilaa iyo onton dor haddaba ma camil ku shubo nus dolar oo heel gp oo ay la socoto odaqiiqo iyo oton fariin qoraaleed kushubo dr oo hel gb oo ay la socoto qaqiiqo iyo onton fariin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo aba doar oo heel gp oo ay la socoto aqooaqiiqo iyo qofariin qoraaleeduubo تحيه من جي بي اي او اي لا سوتو 600 دقيقه الى 600 فرين قران لهذا sidoo kale macaamiil ku shubo toban dollar oo hel sodon g b oo ay la socoto kuniyoabo boqo oo daqiiqo iyo saddex boqol farin qoraaleed ku shubo labaatan dolar oo hel todobaatan g p oo ay la socoto abo kun iyo aar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamiil ku shubo contondolar oo hel boqoyocotongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo saddex boqol smsadeegakafblawaxaaduga shuban kartaa ahab xidig hal ibir hal aar gi reseller xidig dxofagaes shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halleyn karo